gudoomiye ku xigeenka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ahna ku siisimaha gudoomiyaha ururkaasi Soolja Yahya Sheikh Ismaaciil oo weheliyo agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland Yahya Hanas iyo boorka sare ee ururkaasi ayaa maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay Hotel Indian ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku xigeenka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Yahya Sheikh Ismaaciil ayaa ka hadlay xarig shalay toolay xukuumadda Soomaaliland kula kacday labada telefishan ee kala ah Aerial TV iyo Horyaal TV kuwaas oo guud ahaan ba xarumi ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliland albaabada loo laabay, kaasi oo ku tilmaamay xadhiga loo geystay TV-yadaasi mid aan sifo sharci ah loo soo marin. Xukuumadda Soomaalilandna ku eedeeyay inay tahay qaran dumis, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan gudoomiyaha ku xigeenka ururkaasi Yaxye Sheikh Ismaaciil oo arrimahaasi ka hadlaya. Maanta xukuumadda Soomaaliland waxaan ku eedeynaynaa qaran dumisnimo. Waxaynu wada ogsoonahay dalkani inuu ku dhisan yahay qarannimo. Qof kasta xukuumad haday tahay, xisbi mucaarad haday tahay, warbaahin haday tahay, iyo guud ahaanba bulshadaba, qof kasta oo qarannimada ka hor yimaada waxaynu u naqaanaa qaran dumis. Walidaalik waxaan rabnaa inaan ogaano horta qaran waa maxay. Qaranka aynu wada ilaashannaa, qaranka aynu u wada dhimannaa, qaranka aynu u heegannahay waxa uu yahay waa sharciga. Waxa qaran lagu yahayna waa sharciga. Xukuumaddu waxay ku dhisan tahay sharci, saasay qaran ku tahay. Shacabku waxa uu ku shaqaystaa sharci, saasuu qaran ku yahay. Warbaahintu waxay ku jirtaa xayndaabka sharciga, sidaasi ayay qaranka kaga mid tahay. Waxaan aaminsanahay cid kasta, xataa hadday xukuumadda tahay, haddii ay sharciga ka tallaabsato in ay tahay qaran. Waanan ka xunnahay maanta haddii aanu nahay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja sifaha qaldan ee warbaahinta lagula dhaqmayo khaasatan labada telefishan ee la xidhay. Waxaanu aaminsanahay in lagu xidhay sifo dhaafsiisan sharciga oo qaran dumisnimo ah. Xukuumadda Soomaaliland waxa ay sheegtay inay xidhay xarumihii ay ku leeyihiin Soomaaliland. Mid baan soo ogeysiinayaa shacabka guud ahaanba, TV-yadaasi ma xidhna, laakiin waxaa xidhan xarumihii ay ku lahaayeen Soomaaliland keliyata. Hawada way ka shaqaynayaan, adduunkana way ka shaqaynayaan, TV-daasi ma xidhna, xarumihii ay ku lahaayeen Soomaaliland baa xidhan. Waxaanu Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargeysa.